Hello, hello, hello. Let's go and check. السلام عليكم هلكم عن كلها اللي يوم الدهر سمالنا بدي دي بدي بملك سيتشو كتبا وعربعين عن إنيش يقول fuck off some people bitches ويا والله إذا بدرن ويا غاركود وحدو يعني إنيش يقول وحير السنبلا فرتو عافي عن حسب بضلين وسبي سنو إن هدي أنا نهاية أنا بخير بري كنا دورت اللي واحد نهاية اللي حقو والله يسكت درس ضاي سمعت لا تلوش جاي ولا حقو بول بربنا لقى بلاو إلى بري كا وحوي ولا حقو والله يسكت درس ضاي سمعت لا تجيب جد بقى يعني تسوت ولا دريا تجي رسوش عن عافية عن إن أنا بحدا نهير بري een oo kasoo jeedno dalka bariga Soomaaliland waxaan jeclaan lahaa in aanaga madaxweynuhu noo soo magacaabin barasaab oo meel kale laga keenay uma baahnin waxaan u baahanahay anagu barasaab ka yeeran anagu doorano sida magaalada Melbourne oo kale state ka Melbourne oo kale te barasaab ku iga doorta iga kasoo doorta meel walba kadib magaalada la keenaa magaalada uu ka sijilay yahay uu leeyahay aan wax noqonaya barasaabka magaalada duqa magaalada ee wadooyinka dhisayna wax walba hagaajinaya iskuulada hagaajinaya ma aha barasaabka Soomaaliland oo kale kursis ka fadhiyo oo halkaas ka yiro no barasaabada Australia waa kuwa dawladda hoose la shaqeynaya amraya waa kuwa qabaraya wax walba dhakhaatiirta dhisaya because waa duqii magaalada waddii magaalada wuxuu xaq u leeyahay inuu meel walba dhiso marka aanu xoolo la barasaabka inaanu doorano oo doorasho ku yimaada fiican duqo magaalada Soomaaliland oo duqo ku yimaada doorasho sasaaniga ay la qurux badan magaalada walba ay duqeyda iska soo dee soo xisaarta maayarka oo magaalada yahay because ninka magaalada lehi tawul sida maarta kan xune burco jooga ee bilaabmicina oo kala ma hadda uu la jecloonaya dalkii marka baarinta ayadana ka fiirsada aanu weeran lahaa ha laga fiirsado oo dadde duqa magaalada weyn oo haday barasabka magaalada duqa magaalada nin de xilka qaadi kara muu walba haddii de laalu shaqaato oo tuug yahay dhibaato meesha ka imaneysa sababta anaga wadankayga bari hadaa uu nahay oo isku haya dhahaba khaatumo state ba waxaa naga dhismo oo aragnay ma jirto iyo wax dhisma iyo wax horumarina ciyaalada yadiiba waxay ku dhiganayaan geed hoosti wax oo ciyaalada yadii bariga waxay ku dhiganayaan waxba isku laan ciyaalada isku anaga waxa weyn leeyahay hadda laga bilaabo khatima state bari hadaa uu nahay Soomaaliya khatima state baa uu nahay waxaan doonaynaa anagu hadaba aan hortay inii sheegna hortay inii soo sheegna weeyaan la isku safaado maaha waxa weeye waxa wada qabad iyo wax wada qabsi iyo dalka iyo dadka iyo dadka wada siman oo waxaan doonaynaa anagu sida imika loo dhisay maaragtay magaalada ay sheeg caasimada shishe ee la yiraahdo haddii bukuro yahay la yiraahdo loo yacdo inaad tafaraqno looga dhisaan rabnaa in anaga maamulka iyaga aan dee hargeysana looga soo bedelin walaalayaal tayna soo sheegnay maamul hargeysna uga yimi waa wixii siyaad baran isku laayay dowladda seedana de wasiirada ree taagnaadan hargeysa sidii malakumeed loogu ballan qaaday de maaha wasiirada iyada anaga haddaan nahay khatima state barilen oo reer bari aan nahay oo Soomaaliland aan oo Soomaaliland kala saareen oo Soomaaliland aan nahay waxaan doonaynaa inaan buuggaraanu waa kala seexanno waxaanaanu doonaynaa annaga dalkayaga iskuulada caafimaadka wadooyinka jaamacadaha waa very important inaan looga shaqeeyaan doonaynaa berbera laga bilaabo waa bari la socda dalka waa lix gobol marka haddee bakuro yahay magaalada la yiraahdo cerigaabo waxaan rabnaa annaga dekedda ugu weynaan halkaa laga sameeyo laas qore dekedda ugu weyn laga sameeyo magaalooyinka galbeedka in dekedda waaweyn laga sameeyo seylac iyo looyacdana dekedda waaweyn laga sameeyo
صدق عوي وده كين هرمر بهرو صار أرضية خلون كده سدها ومشينا ضيعنا الجرين وده كين محاشة قطري وكان يا كل الكسرات بابدت كده هوملس كجريود صي أنا قم حيلنا حاجات حاجتين صدق برود ما كل سندت كهوملس كجريود صي كل الكسرات ملحوينا شرفت لك كل الكسرات كعصاب تمع لا لوش معوره لا لوش مقاطه وأردت كيسد الكيسد عضوة واي سومالا لدت كيد واي ساو نقوين واي دت كيدو صندقه دو قوشرا وصيدا لكا محمد عمر يا كلك الشلاد من بدحوين هذا ايرو نقوين دت كيد قريو سدفين قروح بضلو تايانا واريقا فيسبوك صور لكي سوشل قريي لو قولي سواي دت كيد صندقه دا كل الأورايا ايه قاشا دو حيصو ورنيد دارت كوشرا دن رو موشيدو لحن تو كجلا يا جوري جيسا وحيل هاي سيارة وعري بيري يربط الدارو شق التجي وردت كينا المشك كع وينو كنا سير ريه وتشاد عري سهل لك على مشك ده أهلا وسهلا والله يا بلا ويا قدم وحصاب بحد دارا حسبي هذا فر بدن أقول لي والله بعدين كجرا يا حسبي ناسي وحوي سومالا مستقبل كذا ويا وقبيلة الديدة قبيلة الديد ويا قبيلات بين الركتي حد عندك محمد عمر يا إل كيان كوني سومالي نورد ستار تي بلديك سعد الصيد روت السوشيال سومالي لان كذا في علينا ولا لوش دولا داني مكان ولا لا تحبك الشيء معي صبته ما بيع رمبا واللي ما بيع فرتم بحن بحن كشيء قال لكن من إنه برصابي هذا ودورته كديدة يا إنه ما يرى نورد دورته كديدة يا وحرمنا أنو مجال والبع إن أنو طبعاً قف مجال والبع طبعاً قف لتحان لقى قاد ودود اللي رحت هاي أنت هاي ولسعوا لقى قاد لتحان كا كيكو باصة ما يرك مجال لقى دقو كيكو باصة دقى مجال لقى دقو والله بالله ما قدر صوت حوي هرمرين بربا هنا هاي هدول دقو أصلاً لوش قاتانا ده سدح بلاد بوح لحلا يلح بلاد لح صلا وتشيل وتشبوق ويا أول بس يدبر دبده كتو قنتي دبر كين مرك ولا ليال هراي نصعنا دولد الوعدن حتى دلتهي ولما يفرتن بحن حتى يكوب يشرستهي يدر وين كل سجينا ما رفض ضار إنه خاتمة وحوي أنت هذينا دحدود وتنصح ريو وإن ما تسامي قيب سنو نقولنا غير خاتمة لا الدور شد سوق عتان أو التحسنين أو ده دور شد سوق ليه وين كاسدان barlamaanku waa in loo qabsadaa sidii lixdankii walaalayaal dowlad wanaag hadayno rabno sidii lixdankii ingiriiska inoogu dacay inoogu sameeyay waa inuu qabsanaa barlamaanka Soomaaliland oo waliba deewila dhalinyara odayaal hotoqotoqlo garaada in lay kale ma rabo garaadadu weyn soo xulaan dhalinyaro mustaqbal leh oo maalikan maanta aqli ku shaqeynaysa oo maskaxdu computer tahay dhalinyarada aad baan u jecelahay دارينا ذا إلّا كيلو وحنا الرباح مجاله والبا إن البرلمان كسب يصلون برلمان وده هرجس العاديو وكاد بيها وفس كده هرجس العادية تيلا إنك هرجس العادية وروا على رتاس وين رتاس إنه كنا جرى عليها بيها برعك صبح هم مفس كده هم مفس كده وينه هذا برع بيكوز بيها ده وكسب صبح ما هرجس سكره هرجس برعي مسميل بس وشلان لاسعارد بوقدو هاي قال هدي أوفيس كلا سعارد لقى دقيقة يو لاسعارد بوقدو خبرعو كهرجي سافر تعرف ويني شجع ياي بيها برعو أوفيس كلا لقى دقيقة هرجي سا لاسعارد بوقدو إمثلا كيلومتر بين سوتشر تهرجي سيا لاسعارد سمع دكرا مركب برعو حنوش شيء ذا أوفيس كيدا هير أوفيس كيدا لما بدالي كرو هرجي سا لما جينا يو عشر تاجر هرجي سا لجاي مايو وأنت لوروريا هذا لعكت ماذا وات هل قال هرجسال هرجسال ما يقصي صار لعكت هذا أنا قبل عكسه بحدي بيها هي عشورتا أما إسلام تتمارا ده لقى جوري أما بصص لقى قال دبر على قول السيا فضل القواس ده أنا ما يهو سسوي أنا رشو ما هين بر هرجسال جي أنا هرجسال ما يقصي هرجس بيها ما لها هرجس وح ما لها بر عبيه هذا سكالة إنا يدو دير كوسوي سطو إنه بيرو خصوصا بسطو إنه ودوي كده كويس إنه ده كده هوملس كان قريه ورستو والحق من الاسكت ديرينه دي تقول نبدا على الاسكت داي يحقق حمدا
يونيو لاي بره وهايستا بخاد بيو هرجسا لقصو مسافر لقصو بدل لقصو لقصو اير فاير لاي هرجسا لقصو يرجع نو بره يرجع كرتا تورد بره يرجع كرتا مرحبا ولا هاي سكو قصينا دسي سياد بره حكم كاي سكو قصينا كلا سارة حكم كا كلا سارة مدحوينا هاي نقد حيا كلا سارة كلا سارة كلا سارة مدحوينا هاي نقد حيا مدحوينا بحجين كون قفولي مثلا ماشي صدي سنة يا وحي كسو قلا يا قد سنة إما كما فرصام المقالة دا صدي لها كده تغرق دا وحي كسو قلا ناس عارو دي وحي لغو بيا لغو مالا يا ناس عارو دي ولغو هكاتين يا عرقابة يو تولوي كاسو دون اي لغو هكاتين وبيرا لغو سوي حلقو قبرا يا ما ها لعاتي كسو شهر كسو لك يا نو ارتا وانو دين دون ناي خاتم استيت سومالي لان وانو دين دارتا يضع أرتايدا وان ديدنا هاي وان ديدنا هاي وإن بصر وحن الله سمعيا وإن برعو إيكا صبح برعوز عشور هدايت هاي وار هدايت هاي أريغا نافكا آه كل إنتا لغادا بربرا اللي جاي عشورتا بربرا قاتا نو وين برعو وعشورا بربرا اللي غرها راه عقلي يقول حساب تبا عشورتا وين برعو نغطا أريغاس برعو ما لغو عشوري دبتنا عشورتي قاري لغو قادة بركب كله سارة ما بربرين عشورته نو برعا لهيك برعا اسكو نسيسا برعا اسكو هيا اتنسا ما هاي بربرا لقاي بربرا محيا قل عنيقا انا عنيقا الكالي انا ايبيي انا محيا تي وحولا برعا لغو عشوريا مركب كوبا لغا سارة بربرا شكذا واشكذا يا رولي سكو عولي سيال بري تاي سيالة نقود عني نقاي نقلي لاليا هذا قال لي استاذ بيرنها ايه لا صعديا وحده دورة انا قول ارتعا وكهضيا خاين ما ظن لعبه هاي ما قالوا ان كيجي بارقا قرمي يعني قالوا ان معدن تيدي وحده لحد ما ينحل لهم كرديو برع كدرن اود وين كدرن بلغي سحتا كان عاد انتو ما لو دك دولان بدليا ريالتي يرسو دولان ما وديا لنا ويا جوابت لي قول بيرنها مس تدخ قول بان قاتا رتيلو سو شيغنا عاوي تري قول وليبا عفمات قبال لها او العقدة دي سنين او اسكم ميدا او ولا لابان لها بربرا لقا بلابو بركا ولا ليال يا عشورت بربرا كسو قشانا تو بربرا وحي رايا كسو قلال لها رقيس اللي مقيريا دي سكولو سيسا هدي بيها قصبا ده هب مارا يستكا بدلسو هدي الليل كي هاقا چينيسو هدي ودوين كي هاقا چينيان هدي دتك هملاس كبريو دسيان هدي مقاحيا اوراي اي دتك اسك دخفديان اوراي اي كراتوت لغس لغس بي او دتك قيرا لبابير يا سيتي كاس وا سيتي قورخ بدل لا هونغ كونغ اه لا هونغ كونغ ويان بربر او عرقابا اه او لاسكوري با اه سويل غران او وها مغاري كان كالي قلبيت كو يالا وريانين ريال تيغرو سو شيغ لدي مش ما هون حراوت كهرجيسا حراوت ما هو ولا ليا لانو برانكاي بري بانو هادليا كوشنا بري با اسكاله اولويس كبدل برع لادي جرتي او مر ولبا كبدي جرتي ادوك ما تر وي قروتي غرونكيدي ودوكتي لو غرومدا غبيله لا غدسي فايرس كب كبيله لو سميهي دكتور كوالده غبيله لو سميهي اي وح ولبا غبيله ولا لو سومالي لان ما هرجسي قبيله يبا وتشاله يو او يو انت سمى ولا وروح الربا اثيوبيا الى برلين انا عشرتك قاعته وبرلين عشرتها يمدان لا قاعده ربا هلك وتشاله كله الى نقول هلك كسب سال ربنا رتا في علي بو هود لا نقول نحت عشرتك نقرسا بو هود لي يا هاو كفينا يا بو هود لي با عشورتو نقرس سدا وجهالو كلي لا سعدا ما هنغينا لغد دربي دربي مدن ديار ما تمنين تقول نيمه هدي لو دونيو بو هود لي نقرسا والله وبالله طلعه بو هود لي اي نقرسا مش عشورتو لغا قادن يا سوبال قطار ويلي شقياي بو هود لي نقنوتا ودد وجهال امك لغا دغيا ميد لواد لبا وحي نقرسا عشورود هلكاس مريا تبو هذا تبو تشاله سمع الجرن تاني نسوا شيء جنا ولا ليان بو هذا انتو تشرا إثيوبيا راند كان ويان هاي هكاي تي مدن بحول بك قاعدة ليان بعورت الوقا القاعدة يا بس كل وقا سمعنا مجال عصبة دي القرص بو هذا هاي ومجال ذي دي
وهود كيجي مرقح وي هدي الله سبعي سومالين كل حانا وي كسيح دينا دي سنكر تميق تشري دهب شيل يوم ديك شيل يوم سنكر تميق تشري سنكر تا هاين توايم ميسا كوب كاير باقو شوبا سنكر تميسا كوب ميق أبهود ولو أبهود نيك دوكاها كالاوسي شاقين تيرو هاد مدوبا سنكر تميسا كوب ميق أرساقة دينا مكسي برعوب iyo ilmaha inta deero oo koryoona yar wax ku sheed oday ku wada jiray oo jeeblaha marka dibna sabaystay bacad la yar hadii ilaahay wax ku dhiibo labadii qol ee qasabka agtiisa ee basketball lagu ciyaaray buluuga ilaahay kaaga reeyay debii way bruu dhaqtar wax u dhistaan baa labadii tijaarti bruu ku soo baxdayeen foqorka ku soo noqotay bruu taajirisay tii waxay ahayd inuu dhistaa dhaqtarka caalamiga ah oo weyn ee bulshada dhaadheera yeah oo chinese can tan bad oo taayru ka shaqaysataan bad inuu taayru ka shaqaysataan oo private hospital oo naagu ku dhalaanay dhiman yeah ila oo sameystay private dhaqtar aad adna keentaan deena laba dabaqad ka dhigtaan dabaqad dadka aan waxba haysan lagu daweeyo dabaqad private inii xeyde ah oo maartay qofku weero haystaa de visa card iyo waxyaalo ku soo galay medicare kiisa u fiican yahay dadka Soomaaliya waxay u baahday Medicare card in loo sameeyo dadka Medicare card in loo sameeyo oo caafimaadkooda oo kaarka haysta dhaqtarka ay la tagaan Soomaali garan oo doodo waxba ka qaadin ki shaqeeyaa lacag laga qaado $10 ka shaqeeyna de zero free ay u tahay marka cadaanka digsi madoobaad wax xaabay ku soo kariyeen dibeetana meel yar bay sameeystay oo khudaar yar bay sameeyay wala factory wax laga soo bilaabay halkaas ah marka waxa fiican walaalo inaad qabyaalada ay ku baxno oo ay ku baxno nafjacaylka oo qof inaad erka aad jeceshahay soo taako kale oo shaqada laga yariin oo labada nin ugu xun birbira haysta waxa weeye inaad cid dheere iyo barasaabka burco oo birbira oo tuugaya wara oo xoolo umada digi damka siiyay marka walaalayaal dabeesha waa loo soo dhintay waa loo soo burburay ee walba lugtay soo weyday ilaahay bariga marka walaalana wadaan nahay khatumaystay to Somaliland anagu bariya walaal de hadda doorsay wax wada qaybsano saami qaybsiga walaal soo diyaar garooba yahuno soo diyaar garooba madaxweyne ku xigeenku waa galbeed ku xigeenkiisa waa galbeed you see qabyaalada dooreen way shidantaa laakiin waxaan sugeynaa bal inta wax nala qabanayaan oo aamusan nahay Soomaali garan riyaartigeedu ku hadlaynaa runta hadii aan isu sheegin walaalay inaan calosha kaaga bukoodo maaha oo aan deesarinta inta taga inaado tolay waxa laygu sameeynaa waa habta waa inaan hadashaa marka waxa weeye si nabadgelyo leh ilaahay noogu rajeeyo dalkeena dowladdan way cusub tahay waa virgin dowladda markay virgin tahayna ay cusub tahayna cidi lama hadli karto weli way cusub tahay waa virgin laakiin markay dee lix bilood jirto toddoba bilood jirto ayaan dowladda ka cabaadi karaa laakiin hadda waxaan kaga cabaado baa meeshi oolin dowladdana waa dowlad cusub ilaahayna waxaan ka rajeynayaa socodkeeda ugu horeeya xuduudayna soo xidhay socodka dambena waxaa sugayaa sidii dhalinyaradayada bariga hadaona iyo galbeedkaba caruurta dhalinyarada in shaqo la siiyo oo shaqo loo raadiyo dhalinyaradu aanay bada aadin ama aanay dhalinyaradu wixii soo karay odayaasha cimaamada xidhan baarlamaanka fadhiya dalka Soomaaliland ee baarlamaanka fadhiya waxaa rabaa in laga xul laga dareeriyo oo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday wiil iyo gabadh wax kala garanaya oo raadinaya aqoonsigeena oo raadinaya hore u sameynaya wax kasta madaxweynuhu soo saaxo oo degdeg wax walba u sameynaya in shaqada la siiyo kombiyuutar ku shaqeeya waa dhalinyaradaasi maskaxdoodu waa kombiyuutar dhalinyaradaas waa dhalinyaro soo martay marka derbi inay fadhiyaan dhalinyaradeedi maanta xaq ma dhalinyaradan waxaan ka codsanayaa wixii dee shaqada baarlamaanka badan baa la sameyn doonaa oo burca laga sameyn doonaa guriga baarlamaanka ee weyn baa laga sameyn doonaa shacabka soomaali ee somaliland shacabka laga sameyn doonaa loo masaal maxamed loo yacdo laga sameyn doonaa magaalooyinka oo dhan magaalooyinka oo dhan saddexda gobol ee somaliland ee galbeedka saddexda gobol ee bariga laga sameyn doonaa meel laba baarlamaan inaan ku yeelano weeyaan horta anigu idin sheegaysaa dabadaha oo weliba inagu isxukunno oo biilka leerkeeda hargeysa loo diray burco lagu bixiyo biilkeeda iyo biyaheeda oo qof walba sida Australia way aynu noolaano madaxweynuhu waa inaga dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankeena oo guryaga weyn oo kale kambeera yahay
baarlamaan weyn ayay u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Kuwaas waa kumiri waxa weeye local weeyaan, waa meelo yaryar oo baarlamaano waaweyn weeyaan oo waaweyn, laakiin waxa weeye laakiin hal baarlamaan bay wada leeyihiin. Haddaba saa ay tahay hal baarlamaan baa hadana ka dhexeeya. Waxma ansixin karaan, way ansixin karaan magaaladooda wixii qurux ah, laakiin kusoo duul magaalo kale ma ansixin karaan. Laakiin wixii wadanka u qurux ama wadanka u hagaagsan ama soo beeraha hadday tahay, soilka hadday tahay, biyaha hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, waxyaalaha waa ansixin karaa baarlamaanka mar Victoria Melbourne oo kaleba. Laakiin waxaa idin sheegayaa caasimadeena Hargeysa laga soo raraanayay la qurux badan oo la dejiyo sheekh sababto sheekh kalaamidkeedu aada buu qabooyo, aada buu qurux badan tahay, waa wada green, qabowgeedu maogtahay dowladdu way u fiican tahay xagga maskaxiyan, because waxa weeye dowladdu stress badan ma yeelanayso, warqadaha faraha badan iyo waxyaalaha ma yeelanayso. Marka baarlamaanka Hargeysana halkaa la keenay, laakiin guri weyn oo baarlamaana oo dowladdu iska leedahay oo madaxweynuhu fadhiyo oo big parliament house inuu samaysano sheekh ka samaysanaa fiican. Oo bartaadana iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo safaaradaha iyo dee faamiyaal badan looguma talageliya la socda, weliba meeshii sacuudi kuweytiga la siina laga qaado oo safaaradu ay soo fadhiistaan, laakiin looguma talagelayo faamili badan oo dee caasimadii baan tegayano. Caasimada adduunku way yar tahay, waana kooban tahay, loogumana tagelin dad aada fara badan. Samayl garan basas iyo way mari karaan, tareemo kale way mari karaan, laakiin waa meel iska raaxo qabow oo climatekeedu aada u fiicanyo. Magaalada Canberra sheekh oo kale weeg tahay, waana magaalo yar guriga baarlamaanka ee Somali maxaa la Australia Canberra ku yaala. Marka waxa weeye Sydney maaha, Melbourne maaha, marka waxa weeye dowladdii meel walba way degan tahay. Marka anigana waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay meel walba deganaato. Somaliland lixda gobol bay dowladdu deganaato, oo aan isu xilsaaro dowladnimadeenna iyo maamul wanaag iyo dadkeena oo si fiican shaqooyin oo dala sameeya, shaqa abuuris iyo warshado fara badan, oo dadkan maarata adhigeena aanu dirin. Adhigeena imika adhi la imin karaaba ma jirto, wuu dhammaaday. Laakiin la beeraa fiican looda iyo adhigeya waxaasoo dhanba waan dib loo dirin. Laakiin aynu samaysano berbero kale ama ceerigaaboo kale ama meelaha warshado la sameeyo hilibkoo kale, dabna maraakibta qaboojinaya iyo baabuurta yimaadaan oo la ka qaada halkaas. Soomaali garan oo dumarku u badan yahay shaqadaas oo helayaan, oo dee waxa weeye wad baranaysaan easy weeyaan supervisor haddadeesha waa baran kartaa waxaas. Laakiin waxaan jecelahay ummadda Soomaaliland inaan waxu masaaba biyahaas meel samayn karnaa. Hadda dalkeena laga shaqeeyo caagadaha faraha badan ay nagu batay, even we don't have recycle-ka caagadaha lagu celinayay. Caagadaha waxaa laga sameeyey barrol. Marka waxa weeye waxay hawadeena aad inaga xumeyn karaan oo pollution bay samayn karaan. Marka waxa weeye in la ururiya fiican caagadaha, haddii la ururiyo de recycle inagu dadka adduunka inta dib u sameeyey, dib u sameeyaan oo dib loo hagaajiya, dib haddana biyo loogu cabeeya moogtay. Laakiin inagu heerkii weli mayna gaarin. Laakiin waxay nagu filan waxaasoo dhan ma garateen. Gaas waa hal ceel ya oleyda inaga barhidayaana ceelo badan baynasa, hal ceelo ceelo aynu qodanno oo barola halkaa ceel dadkeena waynu ka dhargaynaa, guryoynu u dhisaynaa, maxaytay warshadaynu samaysaynaa, diyaaradaynu ka gadan karnaa Somalilana, Republic Somaliland Airline baynu gadan karnaa. Somali garan waxaan u baahanay madaxweynaheennu diyaarad qurux badan sa maaratay Maraykanka oo kale u khaasa 3-4 diyaaradoo madaxweyneheena u khaasa. Waxaan u baahan hal ceel oo keliya nagu filan ya ama laba ceelba iska dhaba, iska yara kurkur dhiba, dadu saddexba ka dhig. Marka walaalayaal, gaajada isu keen keentay, wax kaloo isu keen geysay ma jirta Soomaaliland. Laakiin waxaan jecelay maadaama niyad fiican aynu ku nimaadaan inay reer qaatumo aniga wayaashi weeyaan, iyaga adduunka hadana iyagu ayna dhalay adduunyada maanu nimaadnay. Horta marka ini sheego urbaante is my family xashidire wareer, is my family awoogi weeyaan, haddaanu isaguna dhalin adduunka maanu nimaadnay. Saasaynu isu looda dhalay urbaantana waxa dhalay carab, isaaq baa sii dhalay, wari sii dhaldhalay. Marka waxaynay all one family, one family weynaa. Marka one family-geenii weyn sidaa carabta uraysa ee wadankooda saxara ahaayee dadnimay oo waxba haysana masacagalada cunayay, timirta maaragtay iyaguna inoo kaya adhigeena la siin jiray waqtiyadii hore,
ee kuwaas maanta wadanku saxaraa aha wax ka dhigan wada green inaad ogtiin mooyee indhi baa ka shaqeysa indha yar baa ka shaqeysa dhakhaatiir heersayn maxay ku caalamaaleen waa badhoorkii marka waxaa fiican badhoorka inuu sheer ka nahay oo qof walbana akoonkiisa loo dhigo 40 million oo somalilana somali kara gabdhahena somalilana inaan dee u kacsan ragga ajaanibka ahi de raggooda un guursada arkay afar ku guursanay baa ku keenas laakiin iska ilaaliyaan ajaanibka soo soomaaliya oo kale iyo waari guursan meelaha kale sababta lacagta luus kareysa sa imaaraatiga kuweyd waa la mid isma guursadaan dumarkoodu lacag baa bankiga gabadhu u taalaa soomaali kara inkastoo dooka adduunka de iska jiro oo qofku gabadhu nin jeclaan karto oo dadoo khaasna aanad cidii maaragtay qalbigu muqtay yahay muftaaxa jacaylka hadduu qalbiga wax kaa jeclaadana who cares for money you know that lacagta ma eegisa jacaylkaad raacisa alwaysna jacaylka ka importsan lacagtii dee hadda laakiin dumarkan dambe waqtiyadan dambe you don't care for love you care about money lacagta jecel yihiin shaqadooda maha jacayl dumarada dambe sabayl garan laakiin waxaan ii sheegayaa wiilkii lacag baa loo dhigaya de walaalayaalo halkaasi bad khamiisyar xidhanaysaano alla yaana dagaalee wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin shaqaalahiindii ayna shaqayn doonta fiijarkiina indha yarba inay madato inay shaqayn doonta guryihiina inay nadiifin allahuma salli cala maxamed wadankeena wuxuu noqon doonaa hodan wadankeena tuurisiga iman doona wadankeena wuxuu noqon doonaa ehel gaajada waad ka baxaysa laakiin waxaan rabaa madaxweyne muuse bixi cabdi inuu ii seexo badroolka inuu seexo gaajada dare waqti la joogaa baaba jirinba burcuse u ololeyso waad aragteen u ololeyso badrool baa ka buuxa magaaladeeda because ood weyne badrool baa ka buuxa burcood wax ka buuxa badrool barigoo dhan badrool baa ka buuxa galbeedka badrool baa ka buuxa walaalayaal ceelasha xitaa ayaa nagu filan galbeedka xitaa haddaa kuwan bariga xitaa nuqudin kulan wada qodnaba badeen xitaa badrool baa ka buuxa waxaan jeclaan lahaa madaxweyne muuse bihi cabdi aqoonsigaa xun ayuun bay naga cadilay badroolka mooyaane lakin waynu helaynaa aqoonsigeenana qoysiga waxaynu ku helaynaa inagoo wada tashanay inagoo isumida inagoo daacad ka wada noqonay dowladnimadeena inagoo jeclaanay nafteena inagoo dalkeena jeclaanay inagoo ka dhibaataysan ee baktiyaya ee guriga xun ku jira ka lacagta haysta ilaa 10 kun miyahaa waanu dhisa dowladdeenu inay kiciso aawaynibaka inau siciid kalaalaha wuxuu kicinayaa maxaaladaa allahuma salli maxaad wuxuu kicinayaa bahalkan sibirka ila isagay maanta maaliyad haye sibirka inuu noo kiciyo weeyaan oo dee saddex dooro lagu gato jawaankii kiishkii samad gara dadka iskalide contractkuna aanu ku badan isagana waana 3 sano noqona ee noqoto un dee 10 sano sameyn karaan oo dee markaana baadroolka qodano sibirkeeni dadkeeni markaa guriya cabdi cumar waa ka madaxweynaha sharafta lasoo guriya ugu dhisay dadkiisii marka waxaan ka codsanayaa muuse bihi cabdi inuu sidaa cabdi cumar madaxweynaha kiliga shanaad uu ku daydo oo dadkiisa ka naxo oo guriya u dhiso oo inagiina dee la shaqayno oo dadkeeni homeleska ahaa ka fikirno oon meelo fogfog la geyn oo basaska meelaha fogfog wadooyin loo sameeyo bus stop la sameeyo wadankeena stop sign buu baahan yahay giveway buu baahan yahay tabada kale baabuurtan dee bidixii midigtaana kala saara because aksida kayna ku badanaya walaalayaal marka ama midigta u bata ama bidixda u bata labadaa mid un yaala haddii kale dad maalin walba qof ay naga dhimanaya wax inaga dhinta somalilan uma baahan sida wadku inoogu yimaada mooyaane dadkeena ugu yimaada mooyaane inay dee aksidankii ka fikirno weeyaan oo stop signti ka fikirno oo giveway-gii laga fikirno waxaas dowladda hoosaa ku shaqale laakiin waa tuug oo inay keenaan weyn traffic light oo iyaga laftigooda qofkaa baaskareeya red cal dee kabarad baa ku taalo lacag buu helayaa mogtay dowladda hoose qofkii baarinka dhigtaa oo 2 saacood ima waaya 8 dollar baa la qasiri lahaa oo dowladda hoosaa lacag bajada kasoo gelaysa halkaas oo iskuulada markaana ku dhisaan dadkana waxay ku qabtaan walaale 3 xaafadba guryaha laga sameeyo office oo dadka maaratay homeleska guriya loogu dhisayo oo shaqaalaha loo sameeyo 3 xaafadba dalka somalilan meel walba bariga galbeed arrintaas anigu ini sheegayaa bushaar aan leenahay dalkeena ilaahay inuu hagaaji aamin baan u leenahay cadowga ilaahay naga kor qaada aamin baan u leenahay ummadeeni maaragtay abaarta ku dhacdayna waxaan jeclaan lahaa in wax loo qabto oo loo sameeyo maaragtay meel biyaha ay ka cabbaan oo adhigooda ka cabbaan oo la beero maaragtay caws oo caws loo beero oo la baro sida maaragtay loo dhis loo sameeyo khudradda loo guro
sawta khudradda loo beerto hal labar reer miigeena farms ha laga dhigo reer miigeena gaari xajada reer miiga loo gado guri ha loo dhiso tangi ha loo sameeyo anigooda yaa la socosin khudradooda magaalada ay maraysaa marketkii buu keensanay ninkii reer miiga lacag bay isaga halkaa ka soo gelisaa abaartiina waa laga hortagay abaartaba wadanka kama dhacaysa marka walaalayaal daar dhagaxa reer miiga loo dhiso finiturka dalka loo dhigo hala baro tawareed flash waa is way baran karaan hala baro reer miigana si wax loo sameeyo caafcaaf nin walba reer miigana loo iibiyo oo beertiisa ku qoto walaalayaal ma ka fikirnaa adduunkeena asalaamu calaykum somaliland kana ka salaamaya madaxweyneyga sharafta leh kana ka salaamaya khaatimo halkana ka salaamaya militariga somaliland halkana ka salaamaya ummaddu halkana ka salaamaya ummadda istajiya asalaamu calaykum bye bye